Talaabada hawlgalka ciidamada booliska ee qabashada jaadka u soo gudbaya Soomaaliland waa mid sii bilaabanaya. Halkani waa magaalada Giblaya caasimadda gobolka, waxaana saaka lagu soo bandhigay 11 gaadhi oo lagu soo qabtay qaaday soo gelinay gudaha Soomaaliland. Waxaana maanta qaadkaasi si wada jir ah duuleedka magaalada Giblaya ugu gubay taliyaha qaybta booliska gobolka, maayarka magaalada, abdhasaabka gobolka, xeeraaliyaha gobolka. Waxaana diirin u direen bulshada ku hawlan ka ganacsiga jaadka inay ka waantoobaan maadaama xilligan Soomaaliland muddo kooban ay joojisay qaadka inuu soo gelin gudaha Soomaaliland. Waxaana mas-uuliyiintani ay yiraahdeen waxaan ugu gubeynaa qaad inay soo dhantahay 200 kiilo oo gaadiidkii lagu soo qabtay ay ku ayna ka dambeeyay yihiin. Baawarta tiradeedu waa 11, halkan 7 taagan, xeradana 4 baa yaalla. Waxaan dadkayaga uga diginaa dadkayaga waxaa xukuumadda go'aanka ay gaadhay ee 25 cisha ah inaanay lafahooda iyo gaadiidkooda ku soo qiimeyn. Dimardii qofkii 3 sano iyo dheeraad xarigiisu yahay, gaadiidkiisa lala wareegayo, baabuurta inta badan qaadka lagula wareegay iyo gaadhigu isma jaraan, isku qiimana maaha. Ma meel yaal in tallaabada ku habboon laga qaado soo geliya. Haddii bannaanka laga maqnaa, bannaanka waa la isla soo dhaafay magaalada gudaha qaadka soo gala, kolayada laga ururinayaa, gurigu yaal baa la soo qabanayaa, ninka sidaa la qabanayaa, taas baa nooga meel taalla. Mar waan u mahadcelinaynaa ciidamada booliska ee gobolka, meel ay joogaanba aad iyo aad baan runtii hawsha adag ee ay ku jiraan aan ugu hambalyeynaa ay fulinayaan go'aankii xukuumadda ee ka dhanka ahaa jaadka. Guddida heer qaran ee COVID-19 waxay u garbadduubay yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen intii awooddooda nolosha dadka reer Soomaaliland. Go'aannaday soo saarayaana waa go'aanno ku taxalluqa badbaadada shacabka Soomaaliland, haddii ay jaadka la xidhiidho iyo haddii ay wax kale la xidhiidhaba. Fulintana waxa u xil saaran maamulada gobollada iyo degmooyinka oo gacanta koowaad ay leeyihiin ciidanka booliisku. Runtii number 1 waxaa ahayd in shacabkeena reer Soomaaliland iyagoo danaynaya nafta iyo qarankeena iyo jiritaankiisa inay aqbalaan go'aannada marka la soo saarabo ay halkooda ku aqbalaan. Haddii ay iman weydo, dayacidda mas-uuliyaddu saaran tahay waa xukuumadda inay fuliso. Xeerka loo cuskanaya waxa weeye xeerka kastamada, soo gelinta badeecadaha la mamnuucay, waddanka laga mamnuucay, xeerka ciqaabta guud oo ah u hoggaansanaan la'aanta awaamirta xukuumiga ah ee dekreetoyka heer qaranka ah. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas inay xabsiyo dhaadheer mutaystaan, waana digniin bay u tahay dadka. Waxaan macno lahayn hantidooda ku gubaya ee 10 marduuf, 5 marduuf, waxyaabaha la midka ah aadka usii ballaadheen runtii gaadhi dhan oo $20,000 laga yaaba inuu ku waayo. Maanta halkan waxaynu ku gubaynay qaadkii 4-aad ee lagu guba gobolka Gabiley. Wajaale waa lagu soo gubay, Geed Ballaar waa lagu gubay, Alley Badane waa lagu gubay. Maantan waxaynu ku gubaynaa caasimadda gobolka iyo degmada Gabiley. Qaadkaasi runtii waxaa lagu siday sidaynu arkayna baabuurtan inay daba taallo iyagana 7 ah, 4 ka midina ay yaalaan xerada, 11 gaadhi baa lagu soo qabtay iyo 2 dameer oo runtii iyagana degmada Geed Ballaar yaalla. Waxa soo dhimay waxa weeyaan waa wixii lagu galay kontrabaanka qaadka ah dambigoodii lagu hayo. Runtii waxaan kaloo iyagana uga digayaa inagu gobolka xadka labeena ku naalahay dadweynaha kale ee ka imaanaya gobollada kale iyaguna qaadka isku soo magaranaysaa dee qaadaya oo doonaya in iyaguna ay culayskaa nagu keenaan, iyagana waan uga digaynaa. Wayan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.